aan wadanka inaga iska wada leh walaa koonfur iyo qoqoy marka hore kala ahaa labadaa duruus ku dartay baa Soomaaliland sameeyey. Qofku afkaar kasta ha qabee, laakiin wixii xaqiiqa ciidanba dhaafka Soomaaliland waa Soomaaliland. Kuwa xaggaa tegay ama xamar ha tagaa ama Puntland ha tagana waa niman Soomaaliland oo shaqo tegay maanu mahayno. Madaxweyne kuxigeenka maalan halka maanta halkaa joogaa waa nin reer Soomaaliland, reer sharaf uu ka dhashay oo la yaqaano caama, isna sharaf ku mudan yahay. Laakiin waxaan leeyahay marka xilku kaa dhammaado waxaad ku soo noqon doontaa uun halkaagii geela waxaa loogu heesaa waxay baalishii waxay balad martaba xerada u ballama hoodla iyo gurihii aad qurca ku lahayd iyo waxaasuma ku soo noqon doontaa. Yaan ha fogaanin, ha fogaan sida kuwa kaloo Soomaaliland ba ay xamar u tageen ay u shaqo tageen un baadna u shaqo tagtay. Marka isna naga fogaan baan leenahay. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leenahay anagu dadka reer Soomaaliya dadka reer Puntland sharaf bay naga mudan yihiin, waa dadkayagii. Waxaan jeclahay in dhan walba laga ceesho, mushtar la galo oo la ceesho, qoysaasi wax lagala soo dego, berbera wax laga soo dadku saa ku noolaado. Hadeeba mabdiisu wuxuu doonaa ahaaday amba dowlad kastaha kala ahaadan in la wada ceesho. Dowlad aan kala ahaano, laakiin si magaca ugu Soomaali baan ma jecelin sinna Soomaali inuu si dhib yar u dhinto oo bilaamacna inuu dhinto ma jecelin. Inagoo kale dowlada alla qola madaxweynaha Puntland dadka halkan fogeyn inagu haddaan xukumahaan haddaan doonaan waan dagaalanno iyo dadku waa dad walaalaha kala fogeyn waran day ciidan tahay haddii kalaba inaan wada hadal yeelanno oon ku xalino si nabadgelya taliyaasha ciidamada halkaa joogana saan anagu u fikirano inaan u dameyno in iyaguna u daneeyaan dadka. Ragga ragga hay waagi hore joog jiray xidid baan wada lahaan jiray carays iyo raggee lahaa xidid baan lahaan jiray wixii barow looma wada xalli jiray taliya aniga ila mida sicid deerna waxaan leahay nabadda inaga ciidamada hayne nabadda iyo wada hadalka ka shaqeyno madaxdeennana sidii wanaagsan aan wax ugu turjumno si khaldan inaan wax ugu turjumno sidaasaa wadankuna ku hagaajin jaarnimadu wax yar baa way isdhexli karaan baa layidhi jaar baan nahay ilaahay baa jaarkana xilkaara saaray wallaahi jaararku haas xaq dhowraan sidii ilaahayna ha yeelaan dulmiguna ma fiicna in Soomaaliland iyo Soomaaliya ay kala hayna waa wax cad. Haddii cid khalday isticmaal baa wax khaldooday dadka isra dadka kala qaybiyey xadku waa halkiisii xididi kartaana ma jirto afrikana saasaa lagu go-aan lagu gaaday inuu xadku ka ahaado yaa lagu go-aan lagu gaaday wixii kale aan ka wada hadlayo dowladaha yaa la hadlay madaxweynaha iyagu ciidamada meel sar u ka gaaday wuxuu leeyahay haddana isagoo ciidan yuro war nabad halaga shaqeynayay bal brofesorkii baa xabad looga taagan lahaya ka war anaga askarigiina wuxuu leeyahay war xabadda joojiya brofesorkiina wuxuu leeyahay xabadda halaga.